بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلا وعن كسر هذا برامج كنعسيا ضواد كان برامج وعن كان لنا هرمرينتا كنعسيا يرير دون ذا كنعسيا يرير وحيكي هين ان كبدا بقول كي بشان يسيتيتن تا وحي موجنسا مهمتا بلشو الباي اولى هاي كنعسيا يرير ماركا لو فيري كنعسيا يرير ماركا لابر بريو كنعسيا ووين daqaal ahaan aad bay uga yar yihiin faa'iido ka soo baxaysana qofka sameeyay ganacsigaani aad buu ugu faa'iido badan yahay oo waxa uu dabarayaa dhamaan noloshiisa aasaasiga ah dawladaha horumaray waxa ay xoog ka saaraan in ay maalgeliyaan ganacsiga yaryar iyaga oo caawinaya dadka danta yar si noloshooda ay uga soo saartaan ganacsigaasi inta badan ganacsiga yaryar waxa ay ka shaqeeyaan waxyaabaha dadku sida aadka u baahan yihiin sida badeecadaha iyo adeegyada inta badanna ganacsiga yaryar waa ganacsiyo ay ka shaqeeyaan dadka iska leh aqoonyahanka Jim Kelly oo qoray buuka Good Credit ayaa waxa uu soo jeedinayaa talooyin ku saabsan sida loo horumarin karo ganacsiga yaryar waxa uu leeyahay daraasad qaadatay 30 sano oo uu ku sameeyay ganacsiga yaryar waxa uu ku soo ogaaday aqoonyahankan in ganacsiga yaryar ay u baahan yihiin talooyin lagu horumarin karo afar qodob ayaan ka soo qaadanaynaa waxayna kala yihiin waa inaad heshaa dad kaaga shaqeeya ganacsigaaga oo aan doonaynin wax gaar ah balse kaliya doonaya in ay ganacsigaaga horumariyaan marka aad rabto in horumar aad sameyso waa inaad heshaa qof maamulo wanaagsan oo ka shaqeeya sidii ganacsigaaga u noqon lahaa mid horumaray isaga oo aan wax gooni ah doonaynin kaliya doonaya wixii aad siiso balse hadafkiisa iyo ujeedkiisa ay tahay in ganacsigan uu horumariyo labo in aad shaqaaleysiiso dad u qalma shaqadan mar waliba oo aad saxdo shaqadan cidda aad u dhiibayso waxay natiijada dhalata noqonaysaa mid wanaagsan maxaa yeelay mar waliba oo qof wanaagsan aad qaadato isaga ayaa macaamiil iyo dhaqaale fiican keenaya waxa uuna sabab noqonayaa in aad horumar wanaagsan gaarto qodob saddexaad aqoonyahankan Jim waxa uu soo ogaaday in ganacsiga horumaray ay helaan saddex sifo oo shaqaale ah waxayna kala yihiin kow qof jecel shaqadiisa labo qof ku qanacsan dhaqaalaha uu halkan ka helayo saddex qof ka shaqeynaya shaqadii uu jeclaa marka qof shaqada uu jeclaa u dirsato jecel shaqada dhaqaalena ka helaya waxa uu isku dayayaa in shaqadaada uu horumariyo taana waxa ay qayb ka noqonaysaa in horumar ballaaran aad ka gaarto ganacsigaaga afar waa in aad la noolaataa xaqiiqda dhabta ah mar waliba oo aad shaqo qabanayso waxaa jira dhaliilo lagu soo jeedinayo waa inaad dhaliilahaas u arkin ceeb iyo nuqsaan aad leedahay keliya aad u aragto mid aad isku saxayso una diyaargarow in dhaliilaha dadka aad dhegaysato wixii aad eed ku leedahana aad wanaajiso wixii wanaag ah oo aad leedahana dadka ayaaba qiraaya toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaginta waad ku maasantii daawashiin waxaad ka tegaysaa sanad kaliyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu fi amaanillaah. bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.